gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaaga Caaqil Axmed Jaamac Ismaaciil oo ku magac dheer Axmed Dafaaca oo maanta wareysi gaar ah xafiiskiisa magaalada Ceyrgaabo ku siinayay telefishinka caalamiga Star ayaa waxa ugu horeynba ka waramay hawlaha uu xafiiskoodu qabto. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Sar, waan soo dhaweynayaa booqashadaadii ugu timi iyo xafiiska haddii aad leeyahay aad ka socoto. Waa ku faraxsanahay, waa maalintii koowaad ee aad igu soo booqato xafiiskan. Waxaa la furay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Horta waa guddi muddo badan ka shaqaynaysay Somaliland. Ceyrgaabona waxaa laga furay 2004 meelaha anigu muddo 4 sanood ku dhowaan imika gudoomiye ka ahaa. Xafiiskiinu bal hawluhu uu qabto haddii aad noo faahfaahiso. Xafiisku wuxuu qabtaa magaciisa ayaa ku tusaya, waa xafiiska guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebista gobolka. Waxaa laale wixii ka soo horjeeda diinteena suuban ama anshaxxumo ah ayuu qabtaa wixii awooddiisa. Xilligaa ku jirtaan howlqabadkiina ama howlihiina bal wax caqabada ah oo idinka hor yimaada ma jiraan ama guud ahaanba wax idin haysa? Kolley dee caqaladaha lagama waayo kulli way iska jiraan gobolkeennuna. Waa gobol iminka ay ku xeeran tahay, duruufo badan ku xeeran yihiin, waxyaabo badan oo aad qaban lahayd baan kuu suurta gelayn. Waxaa ka mid ah annagu waxaanu ka hadalnaa waa fikir iyo talo iyo wacdi baanu ka hadalnaa. Waxaanu baraarujinaa dadka bulshadeenna qaybaha anshaxa xun ama diinteenna wixii caqalad ku ah sida diincayga iyo isla joogta iyo khamriga iyo wixii waxaasoo dhan baanu ka hadalnaa. Waxaa naga caawisa maxkamadaha iyo bileyska iyo maamulka. Marka iminka calqaladaha jira dee waxaa ka mid ah gobolkeennu wuxuu ku hawlan yahay annaga iyo bulshada inta kale iyo maamulkuba waa nabadgelyada wey. Arrimaha nabadgelyada ee aad soo hadal qaaday, waxaan ognahay gobolkeenna beriyo u dambeeyey wax ka jireen Sanaag. Maalintii shalayna degmada Ceelof Weyn waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac shaqaaqa halkaasi ka dhacday. Bal ka waran iyaga arrimaha nabadgelyada maxaa ka qayb qaaday? Walaahi dee horta anigu caaqil baan ba ahdo, markasta nabadgelyadu tuurta ay saaran tahay. Markaan guddidan gudoomiyaha u ahaa iyo ka horba arrimaha horta haddaa nabadgelyo la helin wax kaloo laga shaqayn karaaba ma jiraan. Wax walba masterka waa nabadgelyada. Ninkan gurigu aamin u ahayn eegi waa dibid. Marka iminka dhammaan waxaanu ku hawlannahay ama aynu ku wada hawlannahayba waa nabadgelyada. Arrintaa Ceelof Weyn waynu ognahay muddo badan bay soo noqnoqonaysay. Shalayna waxa la odhan karaa waxa ka dhacay waxay ahaayeen mashaqo weyn oo aan macquul ahayn. Maatooyin baa ku dhintay. Arrintaasu waa boo ku taalla Somaliland. Waxaana isleedahay weli waxa la yidhi hadal dhammaan waaye haddaad aragto ama mid baa ka dhiman ama mid baa ku siyaada. Weli horta qadarta Ilaahay baa dee ay ku dhacayaan wax waliba, laakiin asbaabta waa layna siiyey. Mas-uuliyadda dowladda iyo shacabiga iyo waayeelka iyo wixii wax garadaba waa la siiyey. Waxaan leeyahay weli sidii ay ahayd baynaan u aqbaarin. Dee ragna tala kama dhammaatay iminka. Waxay la tahay in fadhiga laga kacoon bay la tahay dowladda iyo shicibba. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgaabo.